بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. سنة وذا شعبك الصوماليات من البواد جوكتان يقور والبيدي تهيسي والبواد نوام مغلي سامبا هل كان يوارد يو كل مس وحنو كان دي دونا دور قضب هدي الله هو دل إدمو كو وحنو إسعى السلاد دي جبهة دارقية حسادة وأدري عبد الرزاق قليف قدوميها برلمانك جبهة دارقية حسادة أسنم وعلى أنه هو قول وين وقول وين أو تاريخي وأسوه يتي شعبك الصوماليات وقول وين أو تاريخي أسوه يتي رد أساسي بي أسوه يتي هي شعبك الصوماليات با وأيو أرحضة أيو كجبيي وحوش فيغي وحا أيهين بوتسي وأنو همبليانا يا وحان لا يا همبليان لا يا عبد الرزاق قليف وأنا جيسي هل يي قرانا oo mudan in loo dhiso taalo in looga dhiso gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaano in taalo looga dhiso ayuu mudan yahay Cabdi Rasaaq Khaliif waa koow waan ka hadli doonaa waxaan kale oo ka hadli doonaa meeshii ahayd Garoowe oo ayaduna noqotay xira Mooryaan sidaan xogta ku hayo ayaduna waa ka hadli doonaa hadii Allah uu dalaydmo oo 10 inuu Ciise Maxamuud ay doonayaan inay af duubtaan ma oranayno Aranjaan Aranjaan kaliya ma oranayno macal dhaqankooda qayb ka mid ah kula socota oo waxaan idin tusi doonaa video uu ka hadlayo Cabdullaahi Nabadoon Cabdullaahi oo Facebook gabadhii ka hadli jiray Cabdullaahi Maxamed Jibriil oo Nabadoon sheegta oo Ciise Maxamuud ah ayaa kula socda wuxuu leeyahay dani waa qaldan yahay daniga shalay waa amaanayay buu maanta caayaya waan idin tusayaa kaasna waxaan doonaynaa wax cadeyn raba mugti wax bila cadeyn anagu ma rabno Nabadoon Cabdullaahi Maxamed Jibriil wuxuu kula socdaa in Puntland ay Ciise Maxamuud tarahooda helaan waa siduu asagu sheegayo anigu ma oranayo asaa oranaya wuxuu leeyahay saddex xisbi oo Ciismaan Maxamuud ah soo baxay anagu Ciise Maxamuud taraheenni meesha waa laga saaray waa dhageysan doonaa barnaamijka ku jira waa ogaan doontaan waana wuxuu sheegtaa Nabadoon buu sheegtaa isla beesha Ciise Maxamuud uu sheegtaa soo dhawaada asxaabteeda qaaliga waxaan kala ka hadli doonaa gobolka Gado iyo hadalladii Xasan jawaabta looga dhigay iyo Xasan siduu uga dhuuman lahaa gobolka Gado baan ayaduna ka hadlaynaa hadii Allah uu dalaydmo insha Allahu ta'ala inta aan ku jirno barnaamijka soo dhawaada barnaamijka noo sheer garay si gudbiya gaarsiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro waayo barnaamijku waa xasaasi waanidi salaamay shacabka Soomaaliyeed waxaan ku bilaabi doonaa Cabdi Rasaaq Khaliif oo runtii jabhada argagixisada ee SNM dhabar jabin ku dhuftay kadib markii uu laba gaari uu hayay buu wuxuu ku yiri gaarina waxaa iska leh maamulka SSC gaarina waxaa iska leh jabhada SNM ma garanaysa heerkaas baa la isla gaaray inuu yiraahdo gaarina waxaa iska leh SNM gaarina waxaa iska leh maamulka SSC sharaf iyo karaamo korkaaga ahaataan leenahay waad asiibtay waad abaartay waad toosisay waana kaaga mahadcelinaynaa sida aad u garatay inaad meel iska saarto jabhada argagixisada ee SNM waan kaaga mahadcelinaynaa runtii Cabdi Rasaaq Khaliif wuxuu ku dhuftay dhabarjabin xog weyn haddaan ka soo qaadna afar qodob oo aysan ka soo kabsanayn jabhada argagixisada ee SNM ayuu Cabdi Rasaaq Khaliif dhabarka uga dhuftay kow waxaysan ka soo kabsanayn in guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaas ee xubintii saddexaad ee ugu sarreysay ah inuu is casilo uu yiraahdo shaqadiidii waa ka tagay uu caalamkana u sheego sidee dadkaagii ula dareen noqotay baa laygu haystaa oo waxaa la doonayaa kuwa in Cali Koore iyo in Cambaashe iyo kale ah oo raba in dadkoodii hortooda lagu xasuuqo ayaguna aysan dadkoodii la dareen noqon waxa dadkooda ay doonayaan aan ka hadli karin oo aan aragti lahayn oo aan mabda' lahayn oo aan fikir lahayn ee la doonayo sidii loo dhigo in loola socdo marka Cabdi Rasaaq Khaliif waan uga mahadcelinayaa boqolkiiba boqol جامع واكو سلامي عبان جامع بشير وآد بان كو سلامي سود وو آد ياد بان كو سلامي اللي بح نمضون كي وانا جيسني سيلتا جامع نمضون عبد الله يوسف عبد الله جبريل وانا جيسني سيلتا نمضون كي وحكوها اللي ميل بابلي قول لي بكاه اللي عدد كيسي كويسي شلي يا كويسي ما انت نسكو سوحري وان صور لي اصغو مرقاتي هاي سنو غضو سيدا حسن شيقو كالي وحكو اللي حتى فرماجان ديني لرد نيبيري farmaajo in la rido nabadoon kuma raali buu ka ahaa asagii dani ma ku wada socdin in farmaajo la rido nabadoonkaasa oranaya anagaa ridnay yiri anoo dani la socda baan farmaajo la riday yiri
oo nabadoonku xagee ka tirsanaa asagu ma dowladda puntland buu ka mid ahaa ma bulshadu madaxu ahaa xagee ka tirsanaa si qaabkeed u riday ninka liyaado ee farmaajo iyaduna waa ka hadli doonaa haddii allah awood laydmo ee qofku hadduusan awooduusan lahayn isbido waa mushaakil waa dhibaatooyinka ka jira puntland bay ka mid tahay cabdirasaaq khaliif wuxuu la dareen noqday dadkiisii cabdirasaaq khaliif wuxuu la dareen noqday bulshadii uu matalayay cabdirasaaq khaliif wuxuu la dareen noqday dadkii isagu kursiga ugu fadhiyey ee saleebaan cali koore iyo ninka liyaada in cambaashe bulshada ma matalaan cidna ma matalaan waa calooshood la ciyaarayaal dantooda meesha u jooga reer soolna iyo nin walbo dhulbahanta ah maanta wuu ogyahay in cambaashe wuxuu yahay in cali koore wuxuu yahay in umbane waxa uu yahay cid walba way ogtahay marka alxamdulilah maanta haddii dhulbahante ay barteen dadku ay kala barteen sida hadda aan xogta ku helayo qoraalladan hoosoo laysoo dirayo waxaa la leeyahay in oday liyaada faratoon baa hadda loo wadaa in guddoomiyaha baarlamaanka loo magacaabo oo dhulbahante ah oo maqaarsaar ah oo isagu dadkiisii aan la dareen ahayn dadkiisa la dareen ma aha faratoon baa liyaahdaa waa ninkii hadda ka hor cabdirasaaq khaliif uu ka guulaystay ninkaas oo dhulbahante ah ayaa hadda loo wadaa inuu guddoomiye baarlamaan ka noqdo jabhadda argagixisada ee snm saacadaha soo socdaan lagu dhawaaqi doonaa ama beri ama saacadaha soo socda labadaas mid unbaa lagu dhawaaqi doonaa waadna ogaan doontaan haddii allah awoodda la idmo ninkaasi inuu ahaa nin dhabarjibin ku waday beesha dhulbahante odayaasha geedfadhiga u ah ama garaadada iyo dhaqankiisuna ay leeyihiin anagu ma doonayno in aan qayb ka noqonno maamul annagu aan waxba ku lahayn dadkiisii la dareen ma uusan noqon dadkiisii la tala ma uusan noqon dadkiisii la fikir ma uusan noqon ma garanaysaa marka wuxuu noqday qof aan dadkiisa la dareen ahayn wuxuu noqday qof aan dadkiisa la fikir ahayn waana nin raba hadda inuu kursiga ku fadhiisto isagu uu meesha isaga baashaalo ninka liyaada faratoon sidaan hadda xogta ku helayo faratoon baana la magacaabi doonaa saacadaha soo socda oo loo magacaabi doonaa guddoomiyaha baarlamaanka somalilan maadaama cabdirasaaq khaliif uu iska casilay nin kaloo dhulbahanta ah oo sida indha indha iyo in cali koore iyo in cambaashe iyo faratoon iyo nin dhulbahanta ah oo wareeray lama weynaayo oo sida hadda garaadka ay u wanqalayn oo kale garaadkii loo wanqalay oo kale oo la yidhi garaad dhulbahantuu noo yahay annaga isaaq ah baa ku caano shubanayna ma garanaysaa marka hawshu waa socotaa waa socotaa hawshu laakiin cabdirasaaq khaliif door muhiima ayuu ka ciyaaray xoreynta gobollada ssc soor sanaag iyo cayn waana oga mahad celinaynaa cabdirasaaq khaliif waxaan leenahay guulayso shaqada aad u hayso reer ssc iyo beesha harti way ku og yihiin kuma iloobin geesi geesi dhalay baa tahay weliba in taallo lagaaga dhiso laascaano yaad mudan tahay in taallo lagaaga dhiso kuwa shuhaadada ee ku dhintay baad la taariikh tahay kuwa shuhaadada oo ku go'ay ku nafwaayey baad la taariikh tahay anigu sidaasaan ku qiyaasi lahaa ninkan la yihaahdo waa ku salaamay aad iyo aad baan kuu salaamay saaxiib cabdirasaaq khaliif waxaan ku tilmaami lahaa inuu yahay haliyey reer sool haliyey dhulbahante ah diiday in dadkooda lagu gorgortamo diiday in dadkiisa la xasuuqo si cad oo babligaba wuxuu u sheegay in laascaano uu xasuuq ka dhacay sidee u odhan kartaa baa lii laascaano xasuuq ka dhacay intaasaa lagu haystaa waxaa lagu haystaa see u odhan kartaa laascaano xasuuq baa ka dhacay oo war idinkuba lafaa wadateene idinkuba lafaad wadateen waxaad lahaydeen siyaad baraana laayey idinkoo lafo wataad meel walba taagnaydeen haddii cabdirasaaq khaliif uu yidhi raggaygii waa la xasuuqay waxaad leedahay cid xasuuqday ma jirto annagaa laynaynaa weliba waxaa loo mahad celinayaa kuwii laayey ee magaalada laascaano dadka ku baabi'iyey baa la leeyahay ciidanku qaranku way mahadsan yihiin aan u ducayno ma garanaysaa waa kuwa dadkoodii laayey isaaq iyo dhulbahante way wada degan yihiin way isqabaan way isguursadeen dad kala tegaya ma aha ma kala tegayaan meel baa ilaahay wada dhigay laakiin siyaasiyiinta waxay isku dayaysaa inay kala goyso laakiin ogow wiil dhulbahante ah ayaa wuxuu qabaa gabar isaaq ah wiil isaaq ah wuxuu qabaa gabar dhulbahante ah meel bay wada yaallaan ma kala tegayaan dadkaas ayaa dab laysugu dhiibay oo la yidhi adigu isaaq iska dhici adiguna dhulbahante iska dhici maxaa ka imaan kara marka maxaa berri ka imaan kara in wiiliyo abtigii ay wada hadlin baa ka imaan doonta
in wiil iyo abtigii ay waxba isku darsan oo wada hadlin waxa dhici doonta wadadii ka iman jirtay garowe oo burca iman jirtay ilaa hadda way xiran tahay ganacsigii baa joogsaday dadkii dhaqaatiirta oo iman jiray baa joogsaday dadkii tagaasidii gawaaridii burca la soo mari jiray adeeg baa la keysan jiray adeeg baa laga iibsan jiray qudaar baa la keeni jiray wixii oo dhan way xirmeen yaa xiray waa xiray siyaasi dan leh bulshadii ku nooleyd waxaas aaway kii gaariga waday kii dilaalka ahaa kii qudaarta keenay kii dawada keenay kii dhakhtarka u socday aawa dadkaasoo dhan wixii ay ka shaqayn jireen soo lama jarin waa la jaray wadadaa loo galay marka waa wixii laga helo waa wixii laga helo annagu yaan waxbana laga siin annagu mar walba waa ka digaynaa dadkaas shacabka soomaaliyeed ah ee la doonayo in laysugu dhiibo usha laysugu dhiibo oo liyaado hebelow hebel yuusa kaa adkaan hebelow hebel iska dhici dhulbahanta isaaq iska dhici isaaq uu dhulbahanta iska dhici baa hadda soo socota waana meesha loo socdo ugu weyn oo hadda taargetka awe marka waxaan leenahay waxaan arkaya faysal cali waraabo hadlaya wuxuu leeyahay annagu dhulbahanta uma baahnin asagoo leh baan hadlayay gudoomiye cabdisaaq khaliif mahadsanid ma garanaysaa cabdirasaaq khaliif waan uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay mahadsanid cabdirasaaq khaliifow aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa gudoomiye waxaana loo magacaabi doonaa gudoomiye cusub ee baarlamaanka somalilan nin kaloo dhulbahanto ah oo hargeysa qaadka ku cuna baa la magacaabi doonaa waad arki doontaan oo meelaha ka dhexqayliyaad arki doontaan oo lasoo magacaabo oon masab aan lahayn oo sharaf aan lahayn baad arki doontaan oo laleeyahay dhulbahantu matalaa ama gobollada bari buu matalaa hebel hebel waa dhulbahantay marka runtii annagu kolaba ma odhanayno meeshaas waxa hadda nooga muuqda waa waxyaabo aad adigu aad iyo aad ula yaabayso oo kaafiya kala dheeri ah waxaan leenahay annagu hambalyaan leenahay cabdirasaaq khaliif hambalyaan leenahay maantay dadkaagii baad u hiilisay deegaankaagii baad u hiilisay sharafkii iyo cirdigii dadkaagaad u hiilisay